oo dhan gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa xafiiskiisa ku qaabilay golaha naafada soomaaliyeed iyagoo ka wada hadlay sidii naafadu ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Cali cabdiraxmaan aadan ayaa warkanna inoo faahfaahinaya. xubnaha golaha naafada qaranka soomaaliyeed oo kulanka ka qayb galay ayaa gudoomiyaha golaha shacabka u soo bandhigay dhibaatooyinka haysta ee ay doonayaan in dowladda soomaaliya wax ka qabato, waxayna sheegeen dowladda ay ugu fadhiyaan inay samayso sharci qeexaya xuquuqda ay dalku ku leeyihiin dadka qaba baahiya gaarka ah. Sayid Cali Cabdulaahi Salaad waa gudoomiyaha golahan, waxaana uu ii sheegay in kulankan ay iyagu ka codsadeen gudoomiyaha, isla markaana ay doonayaan in dastuurka lagu soo daro qodobo caddaynaya daryeelka dadka baahida gaarka qaba ay dalka ku leeyihiin. waxaan kala hadalnay gudoomiyaha qodobka la yidhahdo konfeshinka caalamiga ee dadka naafada aqoonsaday xiriirka caalamiga in la saxiixo xiriirka caalamiga ee UN-ka ee arrimaha naafada inuu la saxiixo. waxaan kala hadalnay in shaqaalayn loo sameeyo dadka naafada ah oo la helo in maaragtay wasaarad walba oo shaqaalaha ay qaadanayso iyo guud ahaan dowladda in laga talageliyo dadka naafada oo shaqaale ay ku yeeshaan, in ay helaan waxbarasho gaar ahaan waxbarashada ay ugaarka u ahaa iyaka sida maaragtay la yidhahdo special education needs. waxyaabahan kala hadalnay waxaa ka mid ah gudoomiyaha in la helo xarumihii dadka naafada ah horay maaragtay in dib loo bandheeyo xarumihii dadka naafada ah ay lahaa jireen, isla markaasna lagu soo celiyo adeegii dib loo yegleelo lagu yegleelo adeegii lagu qaban jiray oo ahaa tababaradii ay ku qaadan jireen iyo xirfadihii kala duwanaa lagu bari jiray. gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto dib u soo noolaynta wakaaladii qaabilsanayd daryeelka dadka qaba baahiya gaarka ah. mar haddii ay noo suurto gasho in wakaaladaasi oo dowladda ka wakiil ah arrimaha naafada haddii ay hirgasho, mashaakilkana waa naga dhacaya meel aad barta afka saarataan iyo meel aad u hagaagtaan taasaa ugu muhiimsan inaan hagaajino. ma aha keligiina, waxay xataa damaanad qaad oo bulshada isu damaanad qaadaysaa. dadkii ka naafooba say noqon lahaayeen askarigii ku naafooba isagoo dalkii iyo danta shacbiga difaacaya ku naafooba reerkiisii iyo caruurtiisii iyo siduu noqon lahaa iyo ixtiraamkii uu leeyahay in loo suubiyo haddii agoon uu ka tegin agoontii la qaban lahaa. arrimaha waa ka ballaaran tahay qof oo naafaha keligiisii in la bisiyeeyo la daryeelo waa ka ballaaran tahay, laakiin waa ilaa qoyska ilaa caruurtay gaaraysaa iyo agoonta ayay gelaysaa. mudane Jawaari ayaa ballan qaaday in golaha naafada qaranka ay ka qayb gali doonaan hawsha dib u eegista dastuurka qabyada ah. waxaa aan ballan qaadaynaa in ururka naafada dadka naafada ah laga talageliyo qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka lagu darayo iyo meelaha uu abaarayo xuquuqdooda in marka la sameeyo bannaynta golayaasha oo horey u jiray ama xarumaha horey u jiray oo ay iska lahaayeen maxaa layidhaahdaa dadka naafada dowladda dhexe ay lahayd waa arrin iyadana aan talagelin doono, aan ku amri doono qolada fulinta laanta fulinta annaka ma fulinno, laakiin waan dabagalnaaya wixii shacbi guuxiisa na soo gaaro ayaanu dabagalnaa si maaragtaa oo aan u hubin in la fuliyo. ma jiro tirakoob rasmi oo sheegaya tirada dadka soomaaliyeed ee qaba baahiya gaarka ah, waxaana xusid mudan in dadka lixaadkoodu dhiman yahay ay qudhoodu kala duwan yihiin dhan kastaba. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho. golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho, waxa ay uga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka al-shabaab iyo dib u soo noolaynta shilinka soomaaliga. warkanna waxaa inoo faahfaahinaya Nasre Bashiir Cali.